مناسبات بلاران او لغو تاغيري يهي لغونا انسحين ايه دستور لشيغي اينو يالان ايه غوبالك بنادير او قيح ايه نظام کا معمول ايه ديسيد دا غولاها ديگان کا ايه لغو قبتاي مغالاد مغدشو وحانا سوق بنقابيه ايه غولاها سياسة دا ايه هرمارين تا بلوين تا مدولود كولان کا ايه وحا كاسو قيب غالي وحقارد سياسيين اقو ايه نو هاوين دالين يرو ايه قيبها بلشة دا مدولود كواسيه او سيب وحدا او تاغيري ونا انسحيه دستور کا او يالان ايه غوبالك بنادير او قيح ايه in la soo doorto gudoomiyaha gobolka Banaadir in la dhiso golo deegaan oo 475 ay yeelanayaan beesha mudulooda iyadoo gudoomiyaha gobolka uusan isku soo sharxi karin qof aan ahayn mudulooda dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa si weyn u taageeray dastuurkan oo ay ka soo shaqeeyeen aqoonyahanno siyaasiyiin haween iyo dhalinyaro warka la isugu yimid waxa weeye waxaan dhisanno waxaan dhaqaaleysanno waxaan la qabto waxaan iska dhahno ana iska aragno weey taasi yada waa ku taageersanahay dhamaan inta soo qalqaalaysan gaar Allah siiyo dembe dhaaf Allah siiyo nin walba ha iska ilaaliyo duleelka laga soo galaayo ha iska arko Soomaalidu waxay tiraa wax walba waxba ka sokeeyo mudulood waxaan leeyahay sidii lagu maleeyo umuqo ka soo muuqo mi magaalada الموضوع انه هو ku saabsan yahay maanta sista gobolka banaadir deegaankiis waxaan leenahay golaha deegaanka suurkii loo sameeyay waa soo dhaweynayna waana aaminsanahay inuu mataqaana herkiba hadduu ilaahay ka dhaal noqdo waxaana cod dheer iyo cod gaaba ku leenahay mudulood waa gogoshii soomaali weyn waxaan rabnaa milkidaas inaad ilaalisaan taageertaan ilaahay idinkiis waana guuleysanaa وانا صعنا هذو الله يراه مدلودو وحان كل اللي بدر دار ميا إن اسوا لا شتان قربها اسك قفتان او ان اسبرتان اسم تقالين وعن تاغير سن هاي ان سفيدا تسوركا هي النظام كا يسو سارين او يهندا يفرسما يغاندا اي بيش مدلود ايان تاغيرينا الله نغو اديو وأنا كنت عيسرينا أنا كل شقينا أنا كل شقينا وحنا تاجرينا محاولة عرنتان أيضا وقالج بيش مدلوت قصيصة محاولة ديجانك كلها ديجانك قبل كبراندير هي تصور كذا هي مقدستان كذا أنت كغيب جريسان وهرينا وأنا تاجرينا وأنا سود وينا قلتي فرحة ينوت هاي إن كسوق قبلنا أنا جو beelweynta maxaa yiraahdaa mudulood aan ka midnahay xubna ka mid ah oo aan ka qayb galnahay beeshaas oo ilaaba ismaan ah marka waxay noo tahay inaan ka soo qayb galno muhiimad weyn waan soo dhaweynaynaa dastuurkan ansixintiisa heerarka badan uu soo maray maasha Allah waa hortii wax walba challenge la ama soo mar waa laga gudbaa marka insha Allah waa soo dhaweynaynaa gobolka Banaadir markii la dhaho waxa la dhahay mudulood waa calooshi mudulood waa deegaankii mudulood waa xudunti mudulood waa meesha kaliya ee aan Soomaali oo dhan intii isku keenay aan dhahnay dowladnimada qaata dal Soomaaliyeed inaan noqonaa rabnaa meesha ku talin laheedana idin siinaynaa meesha caalamka kula shiri laheedana idin siinaynaa caalamka Soomaali meesha dhigi laheedana idin siinaynaa haddaan xafiisad caalamka Soomaaliya dhigtaan oo uga arrimisaan idin siinay macnaheeda ma ahan in aad nala leedihiin waxaad tihiin dad marti ah soomaaliya nala tihiin annagaa idin ogol inaad maaragtay soomaalinimada nagala shaqaysaan wadamada adduunka nala tartansiisaan meeshaa hore noowadi laheedeen inaad hantideen inta dib ugu soo laabataan adinkoon awood u laheyn sanduuq inaad gobolka Banaadir dhigataan aad dhahdaan bisha lixaad doorasha la qabana inaad doorasho ka hadasho horta waxaa ka horeyso ma isa sharixi kartaa ma tahay milkiile marka waxaa waaye aad iyo aad ayaa waxaan ku leeyahay aan u soo dhaweynaynaa ansixinta golaha deegaanka gobolka Banaadir waxaan leeyahay mahadwaa ka gaarto inta ka soo shaqeysay mahadwaa ka gaarto waxaa waaye wax loo baahnaayo ku soo taamayna waaye wax badan ayaan soo sugaynay maanta insha Allah waa fadhinaa waana soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya kama soo horjeedno
دستور الصومالية كما سور جدنا لكن س ضد دنوه دوتاعن أيامنا هاي دن تود جدوتاعن أيامنا هاي أوكي تهذا كله الباب بدل مقدشو وإنا يحرينهين أو مال سيسجل كر سيسعطه قف البو بهالجالين إن نقطة سيسجله معها وإنا كنترالن تهاي مركل الدوراي وعانري الله حمبار حسشيل حاجة مسلم ها حسيشة الله حمبار حسشيل حاجة مسلم ها حسيشة مركل وعار من عروكا موانا كمده هاي دفك أو تسطور كذا أو أنسحايو ما كمدني هنا صومالي إنما هنولا فيريو وحان أمن سنة وماشا مكو أنسحينا ما تبيش مدلود إن تسطور كقوال كيعلم دولود يا مدلود ياريه إن أنا مانتا ما أنسحينا بطوس كار مانتا ما يذكر عسنا هاي أنا نواس هاي وبلا توفيق وحنتم هاد علنا هنا سجون عن لا نهاي وما سنتين كسوق قبل جلا ياشا وحات غبتين واش غذيني كل هالك أدوكتين وهاوشي أد أدو كل هذين دول غات كعاصم ميسين وبتكين مستقبل كعاد دول غادتين وإذا كلام هاد علنا هنا زكريا أحمد موسى تي في كشبه الله مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سويهي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أي نلاس عضان رسيف رأي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة